بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دوادا يوتيوب قناة علمي أونلاين أكاديمي. وحين كسرنا كورس كني مايكرو إيكونوميكس معي أحمد محمد علمي. كورس كنتي نكسرنا وحين ريبوجا أن تحرعنا وبوجا باركين مايكرو إيكونوميكس أما فونديشنز أوف مايكرو إيكونوميكس. مايكل باركن روبن بيت وقرياش بوغا بوغا وحن مرنا قيبتي صلبات هاو ماركت سويك كار هاو حن مرنا تشابتر 6 government actions in markets عشر كمان تاينو قادن انو وعشر كأفراد اي تشابتر 6 تشابتر 6 وحو قادة يا government intervention in the market دولد او سوق سوفر كليسي وأما أما أوامر أما ريجوليشن إسكو سوروكتي كارهان برايسيسكا أما برايسيسكا قلابة قاركود كوروقاتا أما برايسيسكا قاركود هوسو لكتا شابتر كا حقوق بسماء لا شان سكشن سكشن كي كود وينو دميني explain how rent ceiling create housing shortages and inefficiency dowladu marka ay kirooyinka tiraado halka lama dhaafin karo qiimaha qiimaha ka badan lagu ma kireyn karo iyadoo marka isla dadka u danee arintaas waxaanu aragnay waxay keeni karto housing shortage-ka iyo inefficiency-ka maanta waxaanu eegaynaa explain how minimum wage laws dowladu marka tiraado minimum wage laws shaarka shaqaalu qaadanayo waa inaan intaa ka yaraan waxaanu eegidana markaa sida ay u abuurto unemployment shaqalaan and inefficiency labada waynu garana inefficiency kana and markaa labada arrimood ba waxaanu arkaynaa markaa inay uga dartay suuqi hadii korna dowladu waxaanu leh waxay eegtaa short term pressure ayaa hadii kulka jawaabta laakiin long term ka artaasi waxay keenaysaa aynkaasi keenaysaa maanta marka waxaanu eegaynaa hadii ilaahay ka dhigo bal minimum wage ka ama guud ahaan bal hadii la ilaado price ku intaa kama hooseyn karo waxay keenayso and wati ayuu markaa waxaanu dhameynay housing markets iyo rent ceiling akhri waxaanu aragnay inefficiency of rent ceiling lead to an inefficient use of resources the quantity of rental housing is less than the efficient quantity and there is a deadweight loss a rent ceiling is also usually unfair it does not generally benefit the poor it creates an even bigger problem for the house natiijadii rent ceiling waxay keentay waxyaalahaas oo dhan bay keentay maana aakhirka waxaasi noqota marka waynu cadaynay inaanay waxaasi shirkad inaanay waxaasi u danahayn bulshadii iyo dhaqaalihii toona waxaanu eegnaa labor market-ka isna haddii ay farageliso labor market-ku is the market that influences the jobs we get and the wages we earn labor market-ku waxa weeye waa market-ka saameynta ku leh shaqooyinka we get and the wages we earn shaqooyinka aynu helayno iyo mushaharka aynu qaadano saameyn waxaa kule oo influence gareeya waa labor market-ka housing market baynu arkaynay imikana labor market wixii isku mida ee isku suuqaba magacaasaa loo bixiya magac baa loo bixiya market dad maqasho oo wixii isku noocaba firms decide how much labor to demand shirkadaha ayaa go-aanka ka gaadha inta labor ee ay u baahan yihiin inta qof ee shaqaale ay qaadanayaan shirkadaha go-aamiya and the lower the wage rate markii wage ku hoos u dhaco the greater is the quantity of labor demanded quantity of labor kale demand kareena way kordhaa hadii shaqaaluhu jaban yahay shirkaduhu waxay demand kareenayaan shaqaale badan marka dad minis waxa wage marka shaqaalihii waxaa laga dhigayaa service koodan demand inay cid dooniso sida product oo kale waxa demand gareynaya shirkadii
shirkaduna waxa u dhiman kareynaya wax weey si ay marka waxa uu soo saaraan marka hadii mushaharku hooseeyo shaqaale badan baa la qoranaya hadii mushaharku qaliyo shaqaale yar baa la qoranaya ay dadmins dhinaca kale marka waa demand side weey householders did weynihi household marka leenahay it can be one person it can be a family dadweynihi decide waxay goosanayaan how much labor imisa labor to supply ayay supply karayna that means supply side kana waxaa taagan dadweyni baa taagan dadkii shaqa doonka ahaa ama dadkii ee rabay inay shaqeystaan marka iyaga laftigooduna iyaga go'aan ka gaadhaya the higher the wage rate haddii mushaharku kor u kaco qiimihiisu the greater is the quantity of labor supply quantity labor ka la supply karayna way kordhisaa the wage rate adjust to make the quantity of labor demanded equal to the quantity supplied which rate kas or a price key adjustment bu sameenaya dibedna quantity of labor demanded iyo quantity supplied ay markaba isla xanaysa halkan waa the law of demand and the law of supply ben horus aragna wakiini basica demand ki wuxuu ka imanayaa from the firms supply ki wuxuu ka imanayaa from the households labaduba way isku soo horjeedaan waa forces market forces ki way midna waxa incentive ka siinaya inuu shaqaale badan qaato marka qiimuhu jaban yahay households kana shaqooyin badan ayay soo codsanayaan ama soo ay diyaar u inay qabtaan hadii mushaharku kor u kaco aakhirka marka halka isugu yimaada waa equilibriumka isaga marka market is adjust gareynaya hadii aan marka cid fari gelin marka dama meel bal isku meenaya labaduba ay raali ku yihiin demand for labor maxaa hadda shaqaalaha loo doonaa shirkadu maxay shaqaalaha u doonay ay u qortaan shaqaale when producing goods and services marka shirkadu ay rabaan inay soo saaraan goods ama services business require labor shaqaale marka business ku baahan and capital iyo capital capital kan waa wixii lagu shaqeysanayay qalabkii iyo guriyihii iyo xabiisadii yani that means business ma suura gaha hadii aan helin inputki marka inputka kamida businesska inay goods iyo services qabato waxa uu horreeyay waxa weeye waa laborka iyo capital as inputs to their production process si wax soo saar meesha u yimaado waa inay shaqaale iyo capital helaan marka ay shaqaalihii iyo capitalku waa miniskii productionka si wax loo soo saaro demand for labor is an economics principle demand for laborku waa economic principle isku ka mid ah xeerarka derive it from the demand for the famous output wuxuu ka yimaadaa famous output macnaa demand for labor waxa determine gareynaya waa famous output wax soo saarka bisa hadii wax soo saarku badan yahay shaqaale badan baa meesha jiraya hadii wax soo saarku yar yahayna macnaa wax soo saarku ku xidhan yahay marka wax la drive demand waa drive demand demand driving from the famous output shaqaale sidoo kale shirkadu isaga qaadamayso ujeeddo qaadanayso ujeeddo wax soo saar weey that's why if demand for a famous output increases hadii demandka shirkada alaabadeeda outputkeeda wax soo saarkeeda goods ki serviceskeeda hadduu kordho the firm will demand firm kuna waxa uu demand gareynaya more labor shaqaale badan shaqaale aad u leedahay oo shan qof uu shaqeynayeen oo customers badan ku yimaadeen waxaad hire gareynaysa more staff shaqaale badan oo dheeraada marka shaqaalaha waxay ku xidhan tahay inaad qaadata outputkaaga demandka of your output of course marka waxa waa drive demand way demand kan waxa drive gareynaya wax kale the firm will demand more labor thus hire more staff and if the demand for firm's output of goods and services decrease hadii shirkada outputkeedii demand for outputkeedii uu hoos u dhacana it will require waxay u baahan doontaa less labor shaqaale yar and if this demand for labor will fall demandkeedii labor kuna uu hoos buu dhacayaa unless staff will be retained shaqaale yar baa meesha loo diinaya marka that means it depends on demand for labor wuxuu ku xidhan yahay hadba shirkada waxaanay ka ganacsanayso outputkeedii products hadduu demand jiro outputkeeda ama productskeedii goodskeedii hadduu demand jiro there is a demand for labor baa jira marka hadii goor shaqaalaha la iskama qaato waxaad maqlaysaa iyadoo leh in shaqaalihii shaqaalaha badalka ka taagan shaqaalaha ka taagan maxaa shaqaalaha loo qadan waayay lacag meel kasta way taala dadku waa ladayahay tijaarta maxay u qaadan waayeen it depends on waxay ku xidhan tahay leedahay demand for the product of the company
هدول دي منشلو يجا قصبن إني كريستان شغال بدن مركب حاجة مركب روح وينو دي منشلو for the product مركب دي من for the product تفهم منشلو أيه دبنا دي من for labor يمانيا the labor market and the minimum wage سوقا شغالة إيه minimum wage when wage rates are low مركب أي مشارك وخاصيو أما ساعدي هالنقطة أما بيشي هالنقطة اللي قلوش قينايو هدو هوسو دعو or when they fail to keep up with the rise in prices أما أي تعدو إن مشاهر كل سعون وعيو نرشي قيمياشي سوق هاتي مثالا كوروك على الابد يسعر برجيرو وراعي وعيو labor unions ورادة شقالو مايتان وحيو نقونايا to the government حاج دور دو يعيان أن لوبي وحيو استوق ليان for higher wage rate in مشاركة الكرديو تجبين صحبي لما كانوا suppliers وي كانوا لين هاي شقارة suppliers because they are suppliers for labor مركا products كودي أو ال labor كي يو لو حنا يبيني هو labor بيبيني labor كي هدي مشاركة أصلح دول دوي عيان أنت بدنا نقرضه وتد مكرنا سا coordinator أو organizer مركا power بيلي power كاس إليهن دولد أيوة ودعوني تبدو حلوني مشاركي وإن كر لو قادر ريت The government imposes جوابت المحلوم لسي دولد وحيسو رقيسة regulation شرعي that makes it legal شرعي دركة ديك عيا charge a price إن قيمة لغو طلعوه أما قيمة لغو يبسدو lower cost than specified level level عيادو عيانتي score ليلة price for all price for all كاسو حبيدا إنتا إن قيّر لما سينكرو شقالها بشي بقول دولار وح كير لما سينكرو ساعد لما سينكرو توان دولار وح كير معنى واحد نوع عاسو كلا أو يدو أي كيران يسو أو أي سوع ينتبه جير مركا إنتا وحي كوسي وحي نسو واشر يدرو مركا إريقا إنس عمال لهم هاي illegal illegal معنى وحي شارع تروي تدبينيس والاقو قبان كرا والاقو قناحي كرا والاقو حلي كرا شركة دوهاتي أو حاسم يسو ومركا وبرايس انترفنشن ماركت انترفنشن بقى ماركه اس ام اس ديوريتي مره دي تري برايس كي مانو وحك بدلينا او سوق ودي من سي دي سي اي يدو باور كي دوريت استعمالها ماركه وحوي انترفنشن بس مس دي افكتس اوف ا برايس فلور سامينت اي كو يراني سو برايس فلور ماركت كي ديبند وحو خلانيا كروشيالي اون ويذر ذا فلور از امبوزد ات ذا ليفل ذاتس ابف اور بيلو اور تو ايكويليبريم saameynta price floor ku yiraahdo suuqu wuxuu ku xidhnaanayaa price ka ay dawladdu u sameysay u soo dejisay u cayintay ee ay soo rogtay impose waxa ay soo rogtay at the level inu level kiisu above uu ka sarreeyo oo below ama uu ka hooseeyo the equilibrium price equilibrium price kana waxa waa the price that the quantity demanded is equal to quantity supply wati aynu hor u soo sheegnay equilibrium ka halka ay supply iyo demand ku iska jiraan oo ah barta suuqu uu most efficient yahay most efficient u yahay ama consumer iyo producer surplus uu ku badnaa halkaas ayaa leedahay market equilibrium halkaas miyuu ka sarreeyaa price floor ku miyuu ka hooseeyaa saameyntu waxa imaanaysaa labada kiwi miyuu ka sarreeyaa equilibrium ka price ki miyuu ka hooseeyaa price floor A price floor set below the equilibrium price has no effect. And inshallah, I'll see you in the next video. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.